دستورك سومالي لاند فقرديسا أم مادديسا صدن يسديد سديد يصدنات كرسي وحال وشيغا سمينت أورادا وحال الله إلى هذا مواطن كستي أو سومالي لاند أورد شيء وحو قلي كرا سمين كرا كقيب قلي كرا أورر أورو كاسي سياسي هنغضو أمبا daqan han noqdo amba han noqdo wuxuu doonaya kale maadaama uu ururkaasi ku horimeen dhaqanka iyo qaanuunka iyo xeerka wadanka weeyaan gartay marka dastuurka Soomaaliland wuxuu iictiraafay tacadudiyad wax dhacdo dadku inay badan karaan kala duwanaanshaha ayuu iictiraafay kala duwanaanshaha in lagu sameyn karo in xisbi okay Soomaaliland waxay qaadatay qaanuun xeer oranaya een tumankii sadaba een doorashada la galo xadidaya saddex isbi qaran oo quraate inta kale tan ka saaraya linka marka tiiba imika la isku preparation kiba labada marka waxa maan dhawayto een la soo saaray sagaal isbi sagaalka isbi anigu waxaan ku sameeyay qiraa kale qiraadan caadi ah waa sagaal isbi oo rag waaweyn ee madaxgeliyeen oo siyaasiyana aqoonyahanno waaweyn ee dabdo qaar gabar baa xukunta laakiin xisbiyadani dadku waxay ka niqaashaan ay ka doodaan Soomaaliland xisbiyadu wali ma aha xisbiya qaran ee waa xisbiyo dad gaar ah leh badana sadex xisbiyo ka jira waxa la leeyahay aan caloosha dhaxba leh xisbiyada kale oo gobolada kale dadka degan ma leh labada geesaha maqan ma taba waxa soo biiray sida halkan aan ku hayo waxa soo biiray ururka waaberi oo saaxada soo dhigay waxa wataan nilan hado baaratay Abdirazaq iyo ururka shacabka Soomaaliland oo wata Saleeban nidaam labada urur waa sool waa lascaanood sool biin gartay garanaysaa marka macnaha meesha ay ka socdaan waxa kale oo jira ururka Hilaa waxa wata professor kiba wata meesha nala degana ee maartay Axmed Ismaaciil ee meel soo taaha marka isaga wata marka isaguna waa taraf ka kaleeto waa awdal ee lixda kale ee xisbi waxa weeyaan dhamaantood iyo kuna waa dhaxdi waxa orna beesha beesha dhaxay shaqo saxan qaska magacaabay inaad qalinay weeyaan ahane gartay okay marka saa loo eego maanta waxa aad moodaa xisaabtan tartamaysa inay ku jiraan xisaab aan ahayn dhaxdi okay taas waa mid kooda yaa midda labaad ee meesha ka akhrinaysid waxa weeyaan xisaabtii hore jirtay waxa ku dhacay jajab matalan xisbiga kulmiye rag badan oo ka baxay ayaa xisaab sameystay xisbiga sameystay ee wadaniga dad ka baxay ayaa sameystay xisbiga sameystay dhinacaasina waxa weeyaan tafakkur baa dhacay waa la kala furfurmay waa la balaadhay xisaabtii mid saddexaad baa jirta gabar baa xisbiga maanta soo dhigatay iyaduna reer barbara bara gabadhaas markaa waxay leedahay wali mala maxay dumarku u talin karin way talin karaan dumarku marka anigaana noqonay qofkii ugu horreeyay oo tartankan soo gala marka iyaduna hagan bay soo dhigatay marka xisbiyadan sagaalka ah macnahaas ka muuqda aqoonyahan baa ka muuqda waxa ka muuqda ballaarkii juqraafiga baa ka muuqda waxa ka muuqda rag iyo dumar haba yaraadaan dumarku yahay waxa kale oo ka muuqda in xisbiyada kale ay talaga yimiday xisbiga la furtay ayaa ka muuqda saddex xisbi oo kala labada ka xisbi baa gali doona tartanka hadhow saddex xisbi qaran baa ka soo bixi doona marka aniga qiraa'ada aan ku dari kara qiraa'adka yaala meesha taas baa ka mid ah wallahu a'lam